bismillaahi raxmaani raxiim jimco wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka iyo naafic show waa 25-ka bisha Julaay sanadka 2025 kusoo dhawaada mar kale iyo sheekadii tuugii dowladda Iran caawiyay warbaahinta ayaa baahisay dhacdo cajiib ah oo guul isu rogtay markii loo eego dhinaca amniga taas oo u hiilisay dowladda Iran warbaahinta dowladda Iran ayaa daaha ka qaaday in ruux tuug ahaa uu doonayay in uu dhaco guri uu u maleynayay in dad dhaqaale haysto ay degan yihiin oo si lama filaan ah uu ogaaday in gurigaasi uu yahay xarun lagu aruuriyay diyaaradaha dagaalka oo daroonka loo yaqaano iyo gantaalada hubkaasi oo ay isticmaalayeen dad lala xiriiriyay sirdoonka Israa'iil sida warbaahinta ay baahisay inkastoo dhacdada iyo goorta ay dhacday aan si toos ah loo sheegin haddana tuuga ayaa markii uu gudaha u galay guriga uu doonayay in uu wax ka xado laakiin si lama filaan ah waxa uu arkay qalab military iyo nidaamyada la sheegay in lagu sameeyo diyaaradaha daroonka iyo gantaalada markii uu agabkaasi u arkay si degdeg ah ayuu gurigii kaga baxsaday waxaana si toos ah loo sheegay in uu wargeliyay ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxa uuna la wadaagay wixii uu arkay sargaal sare oo booliiska ka tirsan ayaa sheegay markaa in shaqaalaha xarunta degdega ah ay la yaabeen sida tuuga uu ahaa ruux aad u run badan warbixinta uu bixiyayna ay ahayd mid si nadiif ah iskugu xiran oo shaki xitaa uusan ku jirin ama qalqal uusan ka muuqan